Hey, Amina hipoqortoyo shaqsi loo bogey manto aqoon ay baahisiyo naxariistu ka buuxdo matidan helin baadiya dadka baahan wax siisay bulshada ku jeclaato xilka ku boqortay udgoon ay balogo oo Amina ay balogo qof bulshadu rabti Amina baarey dadka ki baahan iyo matidad baanato Naharis lo bogay, naharis lo bogay, aqti badalida. Naharis lo bogay, naharis lo bogay, aqti badalida. Qoflu shadu rabtu ya amina bari. Adad kiki bahani ya mati dad banato. Naharis lo bogay, naharis lo bogay, aqti badalida. Naharis lo bogay, naharis lo bogay, aqti badalida. Caafimaad buuxay, cunto iyo biyaha. Barashada tacliin bulshada siisaya. Waxaa idinku yeeri cid beesha cawda ka mid ah oo reer Haaruun la yiraahdo. Sidaan ognaho, xumaan idinkuma yeerin, wanaag iyo isku xirnaan iyo muwaafaqa iyo tala jirto aawadeed baa laiskugu yeeri. Sidaa ogsoon tihiin, waxaan ku hoos jirnaa dowlad Kenya la dhaho, dowladdana qaymuun iyo sharci baa u dhisan oo ah shantii sanaba in isbeddel la arko oo doorasho wax la dhihi ay dhacdo oo ma aragtahay nin walba meeshiisa xubintiisa uu ka qaato. Kaliya waxaad ogaanaysiin hawada noocaa ah oo annaga keli aan ahayn oo Kenya oo dhan nala qabto yaa cawaaq meeshan maanta iskugu keenay. Iyadoo saa ay taho, haddaan cid yar oo cawaaq aan laho, xubnaha naga dhexeeyaan, xubnihii nin walba uu hawaa ka qabanay. Ani waxaan ahaa odayaashii geedka ka shaqaynaysay, ilaa lix application miya mise toddoba yaan gacanta ku hayna. Waxaan u maleynayaa lix baan tiriye, meesha toddobaad baan anaga noqonay. Sidaa awadeed yaa waxaad u arkaysaa tala jirto inay tahay. Waxaan idin maqashiinay cawdaaq annaga gambarkan u googlanay awa min reeb oo cawdaaq aan ka baryahayno isbeddelka dowladda siyaasadda weyn hadday dhalatana sanadkan u taagannaha oo gabadhii ah hadalka duqow baa iga dambaysa. Marka dambe anaaba xiri doonaa insha allaahu. Intaasaan idin ogeysiinhaya. Waxaan ku soo dhaweynay duqowdii cidda oo aad garan doontiin inaan u idin laho. Wadajir bay ilka wax ku gooyaan baan wax ku noqonnaa. Intaan maarmi waynaan tolomuga u qaylisano wax qaybsanna oo had macalin yare uu ka waramahaye oon labiya laba wixii u qaadanay. Insha allahu tacaalaa haddii allah idma waqtigan soo socdo gambarkaasaan u googlanay. Gambarkaasaan cawdaaq ka baryaynaa insha allahu tacaalaa. Waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu na waafajiyo isagoo khayr qabo. Inaad gambarkaad nagu kaalmaysaan, gacan nagu siisaan sidii hore, muxuu aha tii kale, haddana aad muxuu aha gacan nagu siisaan. Intaasaan olajidaan waa sida soo dhawaada. Intaasaan kusoo gaaban warkiiga. Ani walaalkii haddaa too waxaan kaa codsaday gambarka. Gambarkaas shalay baan ku fadhi, mana bannay inuu hadda walaalkay baa tahay sidii unba haddaba u haya oo u rabaa inaad ugu qaado igu xurmayso midnamada cawdaaq inaad ku raadisaan rabnaa. Wax kaloo anaga hadda aan sii dadayno ma jirto. Odayaashii baa tihiin soo dhawaada, cidiin kusoo dhawaada, sharaf kusoo jidceel kusoo dhawaada, inikaa mas-uul naga ah duqeyda cawdaaq haddaa tihiin. Waxaan kaa rabnaa kursiga aad sheegatay duqowda cawdaaq way fadhaan. Codsi kale oo annaga noo imaada oo kursigana ma jiro. Adagaana ku fadhiday waa sax hadalladaad ku hadasheen.
inaanan hadhow la idhin maxaad u hartay maxaad u sheegmaas mar hore inaan lagu dhihin baad gogosha u dhigatay gogosha aad dhigatay waad ku wanaagsan tahay waad ku mahadsan tahay aad baan kaaga mahad celinayna kursigana shala aad ku fadhiday saan filay cawdaaqna kulama qabsanay anigu saan filay kursiga cawdaaq kulama qabsanay haddaan ree aabahay ree aabahay noqoto sidii doog aad sameyso aad sameyso oo aadan naftaa aadan hunguri kale weyn oo si dheer aadan doonin oo xilintii ay noqoto cawd qaybsiga cawdaaq ay noqoto kursigan cawdaaq kulama qabsanay duqowda way fadhan way ka hadli doonaan laakiin aadan ree aabahayow ree aabahay ree haarunow waxaan kaa rabnaa madaxii cawdaaq curadka cawdaaq baa tahay curadka cawdaaq baa tahay ha fara badnaanin gabadhiida abtigeysiyadna waan qaadnay oo maxaa waxaan dhahaynaa maxaa geesa cawdaaq waan way tagtay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ani waxaan leeyahay soo dhowaada waa mahadsan tihiin sida sharafta leh wax sidan wax u dhiga oo sharaftan wax u hagaajiyo gabadha soomaalina qaadin ani cawdaaq baaba iga horreeya cawdaaq ma kala gudaay ree haarunow ana canaan yar baa idin maxay ree awowgay baa tihiin batulo cali o khayraa anay dhashay waxaan ka yaabaynaa inay gubato maxaa gubi gambar kale hadaa ka daba joojisiin gabadhateeda way nusqaami way neefsan ha neefinin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu walaal waxaa la yihi kor horeen macle kale macaan male waad horreysteen gogashaad boobteen waad boobteen waxaad tirihiin ogolba waxaad tirihiin admiligala hormara waa soo hormarteen gogasha waad dhigateen wax niga dameymaan male ninkii niga dameymaada waa shalfa ana haddaan odaygii ahay awdaaq ree yaxye ama odo awdaaq aan ahay oo geedka aan joogo oday ree yaxye ma odo awdaaq baan ahay haddii niga dameymaada waa dulan ninkii niga dameymaada awdaaq gabadha waxaan u malayn Amina Siyat annaga abaal gaar ah bay noo sameysay oon ka sheeganana maxay qof markuu soo galo oo kursi uu soo galo oon la arkin horteed asagoon waxba soo gelin qofkii tallaabo qaad sameeyo oo waxay bulshada sameynaysa ka qayb qaato waxaan u malayn waa sumal baraar umeeko marka waxaan aaminsanahay haddaan gabadhaas dooranay inay faa'iido badan keeni doonto annagoo foundation ku arunayno nomad noo imaatay bishii hore oo wiil axmed cabdiltiif kii dhintay maarta u arunayno maarta noo imaatay marka qayb fiicanna bay ka qaatay lacag baanay ka bixisay markaasna xil mahaynin marka waxaan aaminsanahay haddii gabadha la doorto inay faa'iido badan horta keeni doonto ruuxa bulshada furfuran oo ruuxa furfuran ee bulshada maar socialka oo dadka oo dhan maaragtay la qabsan kara way fiicaanta meel in la geeyo marka waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo gogosha qiimaha badan ee cawdaaq aad u wada yeerteen waana soo dhowaanaysaan dadkii kasoo qaybgalayaashan way mahadsan yihiin dhammaantood kariboni gabadhan insha allahu tacaala waxaan rajaynaa inay cidka kada imaan doono maasha allah salaam alaykum ninka soo dantiisa u hadlan hayaay faafi cunigay ma qoogan ani maanta faafi oo taagan faafi baan ka taagan marka maya gosh ta talaab tayda talaab ilmayga talaab ilmayga nin cidiisa duu maal maxab martimya cidda ilaan jawaan cidda ilaan jawaan maxay waxaan ku dhaw ilmayga kii geela raa hadaati wax walaas sidan yaalkii loo raa sidan yaal hadaati ma dhaba ilmayga u shaaha ilmow maxay ni shaaha inaan taaganahay adeerkiin maanta uu taagan yahy wax noo niga rabo Amina Siyat welcome ku soo dhawaaw allah ku barakeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh middan awow awow waweyn baan u ah abtigeed baan ahay kan cali saad baan dhalay cali saad ha joogto oo ha joogto ha joogto waan fasaxday waan fasaxday gambarkan cidi dhigatay waxay naga doonaysaa cawdaaq warbay ka doonaysaa inay weydiisato waxay gogashan u dhigto xoolahan u qasho adduunkan meesha loo dhigay waaye haaruun isaaqo waan ku siinay gembarka gembarka waan ku siinay inshaa allaahu gabadhaa way heli gembarka waa ka baxay gabadhaa nin wanaagsan baa dhalay oo deeqsi ah cawdaaq ka deeqsan weliba ani muusoobreen haddaan ahay igaan soo galay ushaan saaray magacaa nabi ibraahim baan qabaa siyaado waay soo gashay Amina Siyat taasaan kugu bishaarayn muusoobreen haddaan ahayna waan qaaday lagama daba imaanay gabadhin waay dhammaatay waay dhammaatay laakiin ani gogashan maanta aad iyo aad maxaan kuugu mahadini
gabadhi aan ku keenay aa ila qaaday adagana waxaan ni xaqiiqeyn midnimada cawdaq iyo jiritaanka cawdaq iyo muwaafaqada cawdaq rahar inuu diyaar u yahay soo saamaa lumayo intaas ayuu ku mahadcelin cawdaq oo aad mahadsan tahay gabar dambe kaama daba keenayno cawdaq oo gabar dambe kaama daba keenayno aamina inooga egtahay kursiga gabadha siin isaad waa la kala qaadaa kuraasta waa tu constituency iyo tu county annaga tii countiga aan ku soo haboonay beriga hore women rep waa naqaadan wad madsantiin haddana women rep aan sheeganayna aamina waxay tahayna waa la sheegay waa la cadeey waxaa la dhahay bilaadanka ardada shaahid u ah kolay wax qabadkeeda idinka shaahid u tiina waad ka shaahid bixisan waxay qabatay marka waxaan aaminsanahay aamina inay hor u sii soconay oo gaaris ay wax u taray iyadoona kala qaadaynin waa gabar akhrisatay waa gabar waaye arag ah qurbaha iyo meel kasta way soo martay dad meelahan buulooyinka ka yimaada ma aha oo qabiil kale ku salaysan marka dadkoo dhan bay u dhaxaysaa ree gaaris inay anficiyaan ayaan aaminsan aamina marka insha allah waa mahadsantiin sidaad noo qaadeen gabar aabbayaasheed iyo awowgeed maxaad u hadleen hadal badan ma qabto sagaalayaasha sharafta leh oo maanta intay imaadeen aad baa u mahadsantiin waxaan hawada salaan ooga diray iyo mahadcelin boqorka cawdaaq boqor deeqow macalin sambul aad baa u mahadsantiin hadda maanta meeshaan taaganna gabar haaruun isaaq miihi gabar cawdaaq baana cawdaaqow waa mahadsantiin hadal badan ma qabi gabar tolkeeda u hadle hadal badan uma yaallo waa la isku soo noqon doonaa waxaan qaban doono oon tolka u qaban doono waan soo sheegi doonaa insha allah gabar aqoonta u leh inay bulshada u adeegto baa maanta niyo hortaagan dadka Garissa county ilaa iyo north eastern dan waxay ka warqabaan inay hay-ad ay jirto oo la dhaho Udgoon foundation oo dadka caawiso oo ummadda u soo baxda cawdaaqo waa mahadsantihiin gacanta iqabta gabadhiina baa nahay ii la taga ogaadeen absame soomaali ii la taga kursiga ila doona maxaan ballan qaadi inuu cawdaaq i waayni doonin oona igu khasaari doonin insha allah ogaadeen absame iguma khasaari doono iyo dadkana la degan Garissa county insha allah aad baa u mahadsantihiin imaadka inta imaateen oo saa noo sharafteen shukran waxaa la calan saaray oo loo calay malule udgoon walaashayda ammaanteeda hagarleen udgoon walaashayda ammaanteeda hagarleen allahan ku tuugay yaadni ugu warreeudgoonay muuqdheeriday maada mahadsare matora caabeesan mootooyin wada qufulan ducada ku mise rabo weba ku aqbalo adoo u meermeerin allow maalin kale kuse dariska cawadaaqa gabadhaan ku tiirsaneen dariska cawadaaqa gabadhaan ku tiirsaneen mankey u rooray udgooney moodka ka wareeg aftiix weeyaare aftirkeeda male turxaan aftiix weeyaare aftirkeeda male turxaan awow yalla raaco abla heebsada dhaleen amiroy quraxdeeda arligoo dhan laga meero amiroy quraxdeeda arligoo dhan laga meero gebedhna naga waafari faana iga moo allow ku yeero carafka midda iskaree